waxaana u wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii xogta dahsoon oo aynu daaha kaga qaadayno guusha taariikheed ee ay muslimiinta Itoobiya ka gaadheen qawaaniinta dalka u taala iyo sababaha xilligan ku soo beegay xaqiijinta guushaasi. Turkiga oo si kumeel gaara u joojiyey sahamintii shidaal ee ay ka wadeen badda Mediterraneanka iyo sababaha ay u cuskadeen joojintaasi. Golaha amniga oo albaabo xiran dabadood ku yeeshay fadhi ku saabsan waxaa laga yeelayo wadamada ku xadgudbay xayiraadii hubka ee saarnay Liibiya, iyo saxaafadda oo loo diiday in loo sheego natiijadii fadhigaasi ka soo baxday. Macluumaad kale ayaa raaci doona ku soo dhawaada barnaamijka. Muslimiinta dalka Itoobiya ayaa markoodii ugu horreysay waxay heleen aqoonsi sharciyadeed oo ku saabsan ruqsadaha goobaha cibaadeed ee ay dhisanayaan ama sii ballaarinayaan, iyadoo haatanna la guddoonsiiyey muslimiinta bagcaddii dhul ee ugu ballaarnayd ee bartamaha caasimadda Addis Ababa ku taalay, taasoo haddii baayac mushtar loo dhigi lahaa balaayiin doolar ku kici lahayd. Waana bagcadda bannaan ee ka soo horjeeda dhismaha xarunta guud ee ururka midowda Afrika ee magaalada Addis Ababa, dhulka oo masaafadiisuna dhan tahay 30,000 oo mitir oo isku weer ah, kaasoo ay dowladda hoose ee magaalada Addis Ababa ku wareejisay golaha sare ee arrimaha Islaamka ee dalka Itoobiya. Waxaana laga dhisi doonaa xarun arrimaha Islaamka dalka qaabilsan oo noqon doonta xarunta ugu ballaaran ee nooceeda ee qaaradda Afrika laga dhiso, taasoo ka turjumaysa oo munaasabna ku ah kaalintii ay Itoobiya ku lahayd soo ifbixii diinta Islaamka. Golahan oo sanadkan gudihiisa aqoonsi buuxa ka helay baarlamaanka federaalka ee waddankaasi, isagoo markii hore u shaqayn jiray qaab hay-ad samafala tan iyo intii la aasaasay 70-yadii qarnigii ina dhaafay, ayaa maanta oo uu noqday hay-ad diimeed oo madax bannaan oo si dhammaystiranna u gudan doona howlihiisa, waxaa suuragal u noqon doonta inuu dusha u rito mas-uuliyadda arrimaha khuseeya bulshada muslimiinta ee Itoobiya, isla markaana uu dhisi karo ururo dhanka daryeelka bulshada ka shaqeeya oo golaha hoosimaada. Xidhiidho caalamiya ahna waxa uu la samaysan karaa golayaasha noociisa ah ee caalamka Islaamka, isagoo aqoonsiga la siiyey u ogolaanayo inay qaab madax bannaan u maareeyaan howlahooda, weliba iyaga oo haba yaraatay aan wax faragelin ahna lagu soo samaynaynin. Sheekh Xaaji Cumar Idriis waa muftiga guud ee muslimiinta Itoobiya, waxaana uu sheegay in muslimiinta waddanku ay muddo dheer dalbanayeen xuquuqahan ay haatan hele, talabaadkoodiina uu ku qotomay xaqiijinta sinaanta iyo cadaaladda bulshooyinka. Haatanse xaaladdu ay isbedeshay oo la ogolaaday dalabaadkoodii, iyadoo ugu horreyna la furay bangiyadii Islaamiga ahaa ee Itoobiya, lana aqoonsaday golaha sare ee muslimiinta. Waana fursado guulo waaweyn ah oo u soo hoday bulshada muslimiinta Itoobiya, kuwaasoo lagaga shaqayn doono maslaxadda guud ee la wadaago. Tallaabooyinkan isbeddel ee muslimiinta Itoobiya la kulmeen ee dhinaca saxan loo qaaday ayaa gudaha Itoobiya waxaa lagu macneeyey kuwa lagu xaqiijinayo dammaanad qaadka xuquuqaha bulshooyinka kala diimaha duwan ee waddankaasi iyo wada noolaanshaha dadkeeda. Xilli ay aragtiyo kalena qabaan in xiisadda gobolka Niilku ay sii dhiirigelisay inay dowladda Itoobiya kaga hortagto qorshayaal ay waddamo shisheeye ku kala qaybin karaan dadweynaha dalkaasi, kuwaasoo u soo mari kara oo ka soo geli kara dhanka kala duwanaanshaha diimaha. Dhowaanna ay dhacday in bannaanbaxyo ay dhigeen muslimiinta qowmiyadda Oromada ee dalkaasi, kadib markii dad ka mid ah oo ay ku jiraan siyaasiyiin caan ah loo qabqabtay dilkii fanaankii Hejalu Honders oo ay siyaasad ahaana ra'iisul wasaaraha isu dhawaay. Badda Mediterraneanku waa barta ay ku jirto kaydka gaaska dabiiciga ee ugu badan caalamku, waana meesha ay dalal badan oo caalamka ahi rumaysan yihiin inay xuquuqo ku leeyihiin khayraadka ku duugan, iyadoo goobaha gaastaasi ceegaagtaana ay ku taalo meelo ay sheeganayaan wadamo kala duwan. Waxaana dal waliba dadaal ugu jira sidii uu u heli lahaa saamiga uu ku leeyahay gaasta halkaa laga helay, iyo weliba kaydka faraha badan ee aan weli la dhaqaaqin.
dowladda turkiga ayaa loo arkaa inay ka wada tallaabsatay rabitaanka dhinacyada kale markii ay sannadkii hore 2019 heshiiska calaamadinta xuduuddooda badeed la gashay xukuumadda dib u heshiisiinta qaran ee liibiya. heshiiska oo turkiga siinaya inay cagaha ku soo fidsadaan biyo badeedka ballaaran ee bartamaha badda ku yaalla oo ay dalal badan oo ay Giriigu ugu horeeyaana isha ku haye. Giriiguna waxa ay heshiiskii Liibiya iyo Turkiga ee badda u arkaan xadgudub lagu sameeyey xuquuqihii ay Athena iyo jasiiradda Qubrus ee kala qaybsanay ku lahaayeen badda, iyadoo Giriigu ka hor yimaadeen howlihii sahaminta shidaalka ee Turkigu ka wadeen bariga Mediterranean-ka, gaar ahaan jasiiradda Kostelas oo ay Turkigu ugu yeedhaan Mis, sidaana aan uga sii durugsanayn bixibaheeda. Weliba iyagoo Turkigu u doodaya inay dhaqdhaqaaqooda baaritaanada shidaal ay saameeyaan oo keliya xeebaheeda maxalliga iyo masaafadeeda qaaradeed ee Baxrul Ija. Sidaasoo ay tahayna, haddana Turkigu waxay xilligan joojiyeen dhammaan howlihii sahaminta shidaal ee ay badda ka wadeen si ay fursad u siiyaan wadahadallada ay kula jiraan dowladda Gareega, waxaana ay sheegeen inay diyaar u yihiin inay howlaha wada shaqayn kala yeeshaan dhammaan dhinacyada wax tirsanaya, hadday xitaa yihiin Masar iyo Israa'iil, gaar ahaan arrimaha tamarta. Inkastoo waafayeenka madaxtooyada Turkiga Ibraahim Qaalin uu sheegay inay arrimahaasi ku xidhan yihiin in marka hore la helo jawi siyaasadeed oo soo dhoweyn kara wada tashi la yeesho. Dowladda Giriigga ayaa si ballaaran u soo dhoweysay go'aanka Turkiga, go'aanka oo ay Athena ka aaminsan tahay inay hore u soo dhigeen taageerooyinkii ay siinayeen dalal gobolka ku yaalla iyo kuwa reer Yurub, iyadoo ay dowladda Faransiisku waddo olole lagaga hortegayo saameynta Turkiga ee baddaasi, Jarmalkuna ay qiyaas ahaan taagan yihiin diilin kala badh u ahayd mowqifka labada dowladeed ee Turkiga iyo Giriigga. iyagoo Jarmalku ahaa kuwii bilaabay dhaqdhaqaaqii diblomaasiyadeed ee lagaga hortegayay inuu isku dhac dhex maro labada dowladood ee ku wada jira gaashaanbuurta NATO. xilligan oo ay soo baxday tallaabadan ay Turkigu ku dejinayaan xiisadii halkaa ka taagnayd, ayaan la hubin halka ay ku dambayn doonaan wadahadallada labada dhinac iyo natiijada ka soo bixi doonta, iyadoo badda Mediterranean-kuna ay dul hoganayaan damac shisheeye oo khayraadka ku jira loogu tartamayo iyo mashaariic siyaasadeed oo la iskaga soo horjeedo. allahayow cadiimow casiisow jabaarow rabbigii candhuuftiiyo cadyar naga abuurow kaan caabudnaayeen ciidda ugu sujuudnow caamahaan adduunkii cudur baa haleeloo cududa iyo xooggii hub caddaanu haysto laysaga cabsiiyiyo culimmadii aqoontiiyo colkii saynisyahankii cilmi baadhayaashii xag kastaba u cararoo weli way cakirante cadaabiyo jannaalow cirdarruurshihiiyow carradoo mid dhimatay dibisoo cagaarshow caruur koryihiiyow risacayimihiiyow ciduurraba u buuxshow calaacalaha taagnay caafimaad sareecana nagu cayimi eebow.